munaasabadda xuska maalinta calanka ee dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay madasha shirarka qaryaan dhoodan ee magaalada Jigjiga. 3 bisha daqamte oo ku beegan 14 bisha Oktoobar ayaa muddo 12 sano ahba laga xusaa maalinta calanka guud ahaanba dalka Itoobiya. munaasabadda xuskan ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaaminta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida, ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Ibraahim, wasiirka beeraha dowladda deegaanka Soomaalida Dr. Cabdiqaadir Iimaan, hoggaaminta dowladda deegaanka Soomaalida ee heerarkeeda kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim oo ka hadlaya xuska 12-aad ee maalinta calanka dalka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi: waxaa sharaf weyn inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan xuska maalinta calanka ee 12-aad ee dalkeena Itoobiya iyo sanadka oo halkudhankiisu uu yahay calankeenu waa dhexaadka midnimada iyo kala duwanaanshaheenna. Calanku waa astaanta qaran ee madax bannaanida midnimadeenna iyo wada noolaanshaheenna. Dhankiisa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka hadlay saameynta calankani ku leeyahay shacabka deegaanka, waxa uuna yidhi: way fiican tahay inaan xusno, laakiin waxaan la qorsheyno iyo waxaan ka rabnaa inu noo cataalo sidaa qabaanu. Waa dhab dalka Itoobiya aan hadda ka tirsannahay oo aan ka mid nahay, laakiin taariikhdeedii deegaanka ahaan shacabka intii aan ka tirsanayn dalkan wax badan ogonaad oo lagu xusuusto maynaan soo marin. Balankeena waxaa soo marnay taariikh xanuun badan oo aadli badan oo isugu jirtay dil, barakac, xaqiraad joogtaa. Marka mukadhab loo hadlo, dadkuna haddii aynan ka runsheegin taariikhdooda, mustaqbalkooduna lugtun ku galaa. Marka taariikhdaas dhow ee xanuunka badan baan anagu ka soo marnay, haddii aan dib u raacno xilliyadii dowladihii ilaa iyo 6 sano maamulka u hayay Itoobiya, shacab Soomaali ahaan, kordhankii ha noqoto, kii xarisaasi ha noqoto, tii dambe ee Malaysia ha noqoto, runtii masiibooyin badan oo guulla naga qaado, dad la barakiciyo, waxaa maan soo agjirin. Macnaheedu ma aha in wax inoo hagaagi inoo jirin. Badayaa 20 sano u dambeysay waxoogaa faa'iidooyin aan ka helay way jiraan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa khudbadaha maalmaha dambe uu soo jeediyey halkudhe ka dhigtay inuu u jawaabo qolyaha xukuumaddiisa mucaarada, mar arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi: qofka dembiilaha ee 10 sannadood ummaddan xaqiraaddeedii ka beensheegay, ka lacabaystay dhiigga shacab ku noolaa, marka faraha laga qaado hadduu isagii noqdo ku maanta inuu ka hadlo raba inuu dowladdu waxay dhaysay, waxay noqonaysaa in aan arintaas aan saal ugu dulqaadanin oo maaragtay in meela saaran u baahan tahay. Marka fikrada waxaan uga faa'iideysanayn inaan fikro arrimaha noocaas oo iska soo noqonaya inaan ka hadlo. Maalmahan dadka waad ogtihiin dowladda daliilidii keliya su-aasha waxay saa xumayay horta iyo ahayn dadkan xagee joogay kuli dadka maanta ka qofka maanta seexan la ee dhibaataa jirta ee la kari leeyahay maalinkii dhibaatadu jirtay ta ka badan xabsiyadu buuxay, gabdhaha la gufsaday, dadku barakaceen. Xuska maalinta calanka ee dalkan Itoobiya ayaa wax saameyn ku lahayn shacabka deegaanka Soomaalida sanadkan, halka hadalhaynta ugu badan ee carabka lagu hayo colaadda galbeedka gobolka City, taasoo jabhadda deegaanka canfarta weeraro ba'an ku hayaan shacabka degan xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo deegaanka canfarta. Sidaan ila xogogaala noo sheegeen, weeraro maalintii shalay ahayd ay jabhadda canfarta ku soo qaadeen qabaleega qalcadda ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ku dhintay 3 qof, halka 8 qofna ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tiraba 2 jeer soo hadal qaaday colaadda aaggaasi, walow aanu jawaab cad ka bixin. Dad Soomaaliyeed baa weerar ku socday, dad Soomaaliyeed baa dhibaato haysatay, Jigjiga dhalinyaraa ka qabanqaabisay mudaharaad. Maalmihii hore oo dhan dadka mucaaradka waxay soo qariyeen xukuumaddu waxay qabanaysaa sida iyadoo annaga ay tahay shaqadooda inaan waxaan qabanno baan soo sheegnay. Maalinkii Jigjiga dhalinyartay soo aadmishay tiri waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatada sida ka socotana. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, Telefishinka Saab, Jigjiga. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo iDahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa
إن أدقوا وتشوفوا بريجا جامو سجوب تعرض شقاق. اللي عقوق حوشيد أصحاب تاريخ الكعك تشوفوا دافعها الدنيا.